reer shabeelle waa fahmi karnaa dadka kale soo dhaweyntiisa iyo soo dhaweyntayna waa isku fiirinaa ma caasimadan iyo dowladdan uga dhownahaa ma soomaalinimadan ka jecelnahay ma madaxweyneyaashii hore qolaaba waxay tiri xamar degmooyin ay xamar qeybaan kulayna anigu aniga madaxweyneyga lahaynaka alle meesha dowladda hadda joogto dowladdii hore xuduud ay samaysay haddaan midda joogto dalka ka talidaa waxay la tiraan iyadana yeelayna marka niman hadda ma nihin oo dowladdooda ama gol maraaya ama yacni markay kursiga ku fariistaan wax kale lasoo joogsanaya ma nihin waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso diritiibay kala dambeyn ay lahaato anukuna aan kala dambeyno dowladda soomaaliyeedna aan ka dambeyno dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii alla idmo intii karaa kayna marka waa mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin soomaalidu waxay tiraa meeshaad ninka qaaday nimaad dhigtee dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiican aad usoo doorateen cadaaladaad samayseen ee dadayaan u talasulay kama dhicin aqalka hoosena ee dadayaan u talasulay ka dhece mee waxaanan rajayna haddii alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxano aqalka hoose aan u samayn doono haddii alla idmo aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladdooda uga shaqaynayno talaa meel looga taalle niman iskool socda ma nihin niman isdaba socdaan nahay taladuna ka dhexaydaana intaas markaan ka gudbo hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugo unta soo aaday ana xaggaan aaday beledweynaan tegey beledweyne waa ogtihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa xoogaa firi badanna waa jiray firihii waa soo dhammeeyey xaalkeenu waa fiican yahay madaxweynuhu waa tigi doonaa dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni boqolkiiba boqol ha qaadaano qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tigi maa talo waxaa haddii kuraastayna la geeka imaan doona madaxweynaha hirshabeelle beledweyne waa tegaa doorashada asaa furaa qofkii kursigiisu beledweyne yaallana asaa u furaa kow jowhar yaallana asaa u furaa hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah aad aad u mahadsan tihiin wixii maaragtay khilaaf ahoo hadda doorashada kusoo beegmoon hadda aanan xalli karinna waxaan xallin doonaa bacdul doorasho hadda madaxweynuhu haddau tagana asaaba madaxweynaha in cali barafaa la yidhaahay wixii dhib hoo jiro inuu baraf saari doonaan u malayna waxa kalena iska dhabaan doonaan aad aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta